maanta ay taariikhdu tahay 31 bisha August sanadka 2022 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirada dalalka jamhuuriyadda Tanzania mudane John Simbachawene iyo safiirka cusub ee jamhuuriyadda Angola mudane Sianga Kivuweyla Samuel Abilio ugu horreynba danjiriyaasha cusub waxay madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyeen dhambaal iyo salaan ay ka wadaan madaxweynayaasha dalalka Tanzania iyo Angola waxay sidoo kale ka mahadnaqeen soo dhaweynta diiran ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen iyaga oo soo bandhigay qorshayaashooda horumarinta xidhiidhka dalalkoodu ay la leeyihiin dalka Soomaaliya gaar ahaan iskaashiga dhaqaale horumarinta diblomaasiyadda iyo isu socodka shucuubta dhankiisa madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ugu horeynba uga warbixiyay danjirayaasha cusub horumarka dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u dhiska dalka dib u heshiisiinta maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ugu hambalyeeyay safiiradan cusub xilalka cusub ee loo igmaday isagoo uga warramay sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu fidinayso soo dhaweyn ku aadan shaqooyinka ay hayaan ee diblomaasiyadeed aad baad u mahadsantihiin xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group